بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا شغيبة هيا غاية هبن رومي على العالم كي قلس عطان با وإذا عدي إني قل هوري وبحلمي دي توني فوق ما نتواسبت وإذا تضبية طبعا كبش السديدات سنة تكلا وكونوا يا أفور إي الله باطن موضوع إني قل هوري ما أنت إذا عدو بحلمي دي توني فوق وحاوكو ساب سيهاي مجاهد عبد الله حسين إيمان درول دوبيها أور كهرسيد oo gabi ahaan ba qaaday doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan 13ka November ee sanadkan 2024ka gudoomiyaha qoraal dheer oo ku saxeexan yahay ka soo saaray xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku sheegay inuu gabi ahaan ba doorashada loogu yeeray isisaarka ururada iyo madaxtooyada aanu haba yaraati ka qayb gelin sidoo ku sababeeyay gudoomiyuhu inay tahay mid sharciiga iyo dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baal marsan in badanna isaga iyo ururo kaleba ay ka hadleen balse dhagaha laga fureystay gudoomiyuhu waxa uu sheegay in doorashada isisaaran loogu daneeyay dad gaar ah isla markaana bulsho weynta reer Soomaaliland in badan oo fara badan dhagaha laga fureysto waa sidoo hadalka uu dhigaya. Waxa kale oo uu sheegay beel beelaha Soomaaliland ka mid ahay inay arrin ay dhinac ugu xaglinaysay oo ay koox gaar ugu shaqaynaysay loo sharciyeeyo isla markaana xeer looga dhigay. Taasina buu yidhi ay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sharci ahaan nidaam ahaan iyo heshiisiy ahaanba ay ka soo horjeedo dhaawac weyn oo dimuqraadiyadeedna arrintaasi ay qaranka u horseeday buu yidhi. Gudoomiyuhu waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkani loo soo maray taariikh dheer oo halgan, in wadooyin badan oo dimuqraadiyadeed loo soo maray, in wadooyin badan oo marka ay xaaladdu murugto si xal lagu wada qanacsan looga soo saaray ee loo soo maray, balse waxa uu yidhi waa markii ugu horreysay ee cid gaara lagu raali geliyo waxa ay rabaan dastuurkii qaranka iyo jiritaankii qarankana loo burburiyo. Sidaasi darteed waxa uu sheegay gudoomiyuhu inaanu isaga iyo ururkiisa uu gudoomiyaha u yahay horseed aanay haba yaraatay ka qayb gelaynin. Waxa loogu yeedhay buu yidhi doorashada isisaaran 13ka November isagoo yidhi maaha markii ugu horreysay aan sidan u hadlo, maahana markii ugu horreysay aan go'aankan soo saaro annaga iyo ururkayguba, balse in badan baanu ka hadlaynay oo aanu mar walba filaynay in rajo ay timaado isla markaana dadkii awalba dhexdhexaadinta iyo arrimahan xalkeeda odhan jiray waanu suxilqaan ay suxilqaamaan, laakiin nasiib darro ayay noqotay buu yidhi inay annagiina sii karbaashaan oo dhagaha naga fureystaan. Taasi waxay u muuqataa buu yidhi in qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland cidna lagu raali gelinayo cidna lagu dulmayo. Gudoomiyuhu sida ayuu qoraalkiisa ku sheegay kuna qaadacay inuu ka qayb galo doorashada ururada iyo madaxtooyada ee la isasaaray ee la filayo inay dalka ka dhacdo 13ka November sanadkan 2024ka. Hadaba daawadayaal, arrintan bulshada reer Soomaaliland in badan bay isweydiinaysay, shacabka reer Soomaaliland, waxaana imika in badan beesha habar jeclo guddi la yiraahdo guddi maroorsi oo sida lagu sameeyay aan cid isku waafaqsan jirin arrimahan hore u gashay, waxay dadku nagu eedeeyaan ama beesha habar jeclo ku eedeeyaan inay ahayd iyadu tii ka dambeysay jabinta dastuurka, xeerarkan loo sameeyay cid gaar in lagu raali geliyo, taasi oo waqti dalku jilicsan yahay oo dagaalo ku socdaan oo dhabar jabino kale lagu sameeyay looga faa'iidaystay. Lama anaan qabin oo bulshada reer Soomaaliland guud ahaan iyo gaar ahaan beesha habar jeclba majority sida arrimahaasi u socdaan lamay qabin ee waxay ahayd beel qaranka u damqanaysa
بيل دستور كودا مغنيسا بيل قانون نضعي شروع دل كودا مغنيسا لكن واحد مودي سي إن حلقة وقت عادق ودل كو عدو كو حيري هاي ودقال لكو سعودان إن لو أقف فائدة يستي لحوين أي حكومة ديسا إن بدلنا إمكا لناوي لي إن عرنتان وحسك بدلان دور شو ذا قب صنط اللي جاي دينها قب صنط لكن الشرعية هو قب صنط ولليه أما النقطة دور شو أقارع أورها وهاي نصدح صدح يتوان أور أنت نوقة بنا دور شو صدح اسمها نوقة صباح أما هالنقطة وها أورها اللي جاي هذا بنت ساعة حد اللي جسعره توتلي ما جوعوده شيء جشدوده يشري تان كوده ما ساعة حد أنت اللي جوده سعره صدح ذا حسبه مده تقدر ترتمان لا بلا ayun bay maanta dimuqraadiyada iyo jiritaanka qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliya ku qorax badan waxa laali wixii kale waa wax kooxi wadato waana aragtaan kooxii watay waxan ka shaqeynayay gudigan habar jecel sameysta sida ay u batrinayaan sida ayna dan uga lahayn qaran la soo maxal leeyahay loo eeneen loo dhintay sida ayna dan uga lahayn cadawga qaranka dul fadhiya sida aanay dan uga lahayn difaaca qaranka ee la rabo in la gudoobo sida ay uga xanaaqayaan qaranka aan difaacan maalin dhaweeyto madaxweynuhu eray buu ka yiri wuxuu yiri doorashadeenana waa wadanaynaa dagaal hadduu inagu furmana qaranka inaan ma difaacanayna eraygii ahaa qaranka ma difaacanayna waa laga wada xanaaqay waxa muuqata inaan loo diyaar ahayn qaranka in cadow laga difaaco ee dana gaara la wada wato haddaba cidda danaha gaarka wadata ee lagu daawanayo qarankana iyadana waxay u taalaa shacabka reer Soomaaliland mid baase jirta oo aanu mar kale ku celinaynaa mar labaad ku celinaynaa mar saddexaad ku celinaynaa beeshii abar jicle gudigii magacyaga sitay ee arrimahan markay sidaa u murgaan oran jiray annaga xalilay oo xeerar u soo sameynay oo heshiis u soo sameynay Cabdullaahi Darawal iyo jabhada la sheegay ee kale inkastoo Cabdullaahi yiri anigu nin dalkiisa jabhada sameystay ma ihi xariirna uu ka yahay Ilaahay karaamayo mujaahid sharaf iyo karaamo nagu la yahay haddana waa in la qanciyaa iyagana in badan baa lagu celceliyay war qanciya war waxay noo qabsoomaan qanciya maanta waxaanu leenaa reerkii oran jiray waanu isxilqaanay reerkii maxaa la yiraahdaa in dastuurka jabin jiray reerkii oran jiray annaga wax soo xalilayow arinta Cabdullaahi Darawal maanta xalila haddii kala darkan dee doorasho ka dhici maysay saas bal isii jiidanaya taa doonaysaan doorasho inay dhacdo arinta Cabdullaahi xalila bulshada reer Soomaaliland waxay ku adkaysanaysaa majority war doorashada laba mid ha laga dhigo saddexda xisbi ee dalka hore uga jiray ee gasbaayarka ah ha ku tartamaan madaxtooyada oo doorasho kale oo ururro iyo reer la yiraahdo total hal baabiyo aan ahayn dad ururrada doorashada ugu qabto oo saddexda soo baxa aynu tartansiino madaxtooyada u tartansiino labada waxaan ahayn oo maanta ku qurux badan tahay ma jirto waxaan is saaran ee dadkii badna diiyay badna ku faraxsan yahay ay dantoodii ka dhaxarkeen qaranka Soomaaliland ma dhaqdo shacabka reer Soomaaliland ma dhaqdo bulshada reer Soomaaliland ma dhaqdo jiritaanka reer Soomaaliland ma dhaqdo cadawga maanta aynu ugu xeerinayno meel uga soo wada jeesano oo qarankeena ka difaacno aynu meel uga soo wada jeesan lahayn danuma aha waxa weeyaan labada arrimood komishanka doorashooyinka haday tahay cidda khuseysa haday tahay dadkii maxaa la yiraahdaa arrimahan dhex ordi jiray oo dhintay annaga wax xalil haday tahay waa in maanta lagu soo kooba arrinka ama 13 ka urursa meesha ha laga saaro oo ha la yiraahdo 3 xisbiba u tartamaya madaxtooyada ee expire-ka ah waxii nooga soo baxay nasiibkeen aan ahayn 13 ka urur hal la tartansiyo 3 inoo soo baxay inoo tartansiino taa ay maanta dimuqraadiyadda ku Soomaaliland ku qorax badnaanaysana waa taa ta jiritaanka Soomaaliland ku qorax badnaanayana waa taa ta muwaadin kasta reer Soomaaliland qancinaysana waa taa ninka isku hubaa inuu madaxweyne noqon karo waa inuu isku hubaa inuu ururkiisana la soo bixi karo waanu ka warwareegay waxay la tahay inay taagan tahay maanta reerkii habar jeclo dowladda waxbaanu xalilaa haddii aanu wuxuuda ahayn inay cid gaara qancinayeen ee ay arrintaa ay sheegayaan berigii hore ay lixi jeclo qaran u galeen maantana la xisaal qaran baa hortooda taalaha ka hadlaan maantana badbaado qaran baa hortooda taalaha ka hadlaan xasuq Cabdullaahi Darawal waa urur kamida ururada la holiyay ee tacabka galay
ومجاهد قرن كان حق كله ومجاهد دلك نسو هالجمي ومجاهد تاريخ إيه مقعوين كله ورجع حق أولين دلك الهجاميا ما أنت هدا إسقى قنعين ويدان وقاد أغيران هرف ليسين ويدان وقرن ويدان محا حلا وحاعد إذن كنا إلى هيدان كوحو كو هو أنت إيو لو شيغو أنا محل إلى هذا أشقين إيو مبدأ قاروتي وحلا لو حد دلكن محل إلى هذا أسو ودين وقال لحيت شعرك قبتين آني ترين هيدان كو حدنا قاروت دا قران كودا مغنيسان ما أنتو أقود دمقاشو حوية وعير قاوة بريقيا دلو فرليا والله سعانو دلو فرليا او حقن ان عمر جيلا كسو شق شقين يا حتى قرن قدام قنيسان ما انت دتك قرقه قاتله انت مربح ودل مهر ايو محل الى هذا هديه بكدغو ان حسب حفلتك قبسنيه دبا ورغاليسنيسان ما انت اللي حجلدي دلكن او باهي هي ان لغا حدله او باهانته امده وعي جليه دلكن الدفاع دها قرقات لها مركا حراشتان دلكن يدك دورش سو قالها انت سمانت لو باهي madaxweynaha waxaan leenahay xaalad baad dalkan ku gadaaman oo aynu arkayna oo cadawa mas'uuliyadna aday ku saaranta in aad u dabacdo dad aan qarankan u damqanayn xal uma aragno waxaanu aragnaa in aanay ahayn saacadii dabac ciidamada militariga jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan leenahay war turkiga arkaysan maalmo walba inuu la wareegaalisanayo Soomaaliya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo arrimihii ayaan wax ka qabanaya ee dawladda weyn soo haysta markay akiranto horaan idin ku sheegay military-ga la wareega awoodiisa war dalkan idinka u dhinto difaaca maantana idinku idinka baahan yahay difaaca gacan bira waa inaad ku qabataan awoodda dalka waa inaad military ahaan la wareegtaan illa cadawga dalka ka saartaan وين حالتك لو ورد ميلس كليها أنا تفاصيلتها ميلتريا قرن كتشمولد الشمال لهم حلايا حقوق ذا كواد يدل كليلي وين يقلسيا ولا حل ما يروي ملاها كي يلو يلو وان حقوق ذا مبقو ودل كان يدد كان محلي لذا كو أعلم كو عداد يود وقعد وقو شقيا آن لوغو باشرين ما أنت باشرات إيو محلي لذا هده هدي أبكري برالي قلين iy mushaarkiisu aynu sideed laabno waxa xaq u leh military ciidanka xooga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee adaw walba kaga gudbin ayna yiri mikrofoon la ordayay inuu xurriyad inuu hudeelad u urordo maxaa la ilaahay darti ay ugu suurta gashay ilaahay ka sugan ee adaw kaga gudbin ayna yiri meel baar la xildhibaan sheegto meelaha ka yalo yalo inuu xurriyad ku hadlo oo sababay ilaahay ka sugan oo adaw kaga gudbin خاصة إنه نباشرنا وشرفت إسرائيلنا وقبت كيس إسرائيلنا وسولة فريقة دقنا ونلش يس شنلابنا إنه قبها ما أنت الترجمة حلينا حقوق ذا جار كأوان رنا إن الدين سمينه إن قرن كان يدل كان أن الدين كدرتين كتشوجنا إذا هيك سكو إن أيدك نو سورة جلسين إن ميت كستو أن محلي هو كتير قدام عيال شو أكصابه وأن ذلك محبك عشان الدين كأيا والسببه haddana idinka xuquuqdiina la luminaya maalin walba la idinku cadiisanaya maalin walba la idinku shukra waaqlanaya maalin walba maxaa la ila cadawga dhinac walba idinka fadhiya la idinku eegaya xaqiina iyo xuquuqdiina aanu sideed jibaarayna hadii Alla ka dhigo ummada reer Soomaaliland meel aad joogtaan waxa leenahay nin tuutaysta marka aragtaan fadhigooga kaca nin tuutaysta marka aragtaan ubadkiisa la koriya nin tuutaysta marka aragtaan wax ugu xalaal wax u qaban karaan qabta sharafta ciidanka saraha loo qaado حقوقه عينك صراحه لو قاده دلكنا مانت ارين حاله ميليتري بو كجراي ميليتري جمهوريه سومايلان او مدحوينه جمهوريه سومايلان او يهي هوغاميها مانت غان بيراه كو قبطان غير كيغنا waxaa leeyaa wariinka raali gelin jiray marba kooxda arootay buurta fuushe imaanta jabhad ba halka ku jirta arab abdullahi darawna ku doorashada waa qaada beesha arabna dalka uu soo halkato xaq uu ku leeyahay in madaxa aynu ku sidano ilaalinay xaq leeyahay wareerka ugu Soomaaliland nimada aan isleeyahay min ilmaha yar ilaa iyo ka ugu weyn maalin mid ka leexday ma jiro mid eray xun oo Soomaaliland damqa afkiisa ka soo yeelay ma jiro beesha arab reerkaygii istareey maxaa la ilaalaa sheegan jiray inay yihiin United Nations
dhexdhexaadiye ee Soomaaliland maanta la idinka fadhiya Carab Emirates raali gelisaan oo jabhada halka joogta ugu tagtaan oo waxay tabanayaan wax ka weydiisaan oo Cabdullaahi Darawo halka joogta ugu tagtaan oo wax weydiisaan wax ka weydiisaan badbaado qaran hadda u jeedeen dacwadu shaqaynaysana maanta cadaanaysa dawadayaal oo ducay intaas ku soo koobaya way idaacaddeenni gal hore ubax la media 24 ee difaaca qaran maalintan saan idiin sheegay waa sabti waana 17-ka bisha 8-aad sanadka 2024 intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo ah.